وأنا أقول لك أنا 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 هي شروع لك على ذلك ويالا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دمان بتاوذي أشقي مها بدن يعني هو ذك حرير نو وروحي دلكي دي بدن نقصو قاري أيان وإذن قصو قد بنينا تلفشنك عالمي غاي سومالي شانل استوديو هم قالي ذا نيروبي أنيو شكري محمد أفراح أيان ورقة وديارة قد بدأ قد ورقة ورقة يعني إذن حينو أيا وحاكم ذا مدحوينها دول الدع فدرالك أهي سومالي بروفسور حسن شيخ محمود أيا وحا أمانتي لك أقاتي كل مكال دوان وفود كل دوان وكتمي دلالك شينها تركيغا إيا إيران isaga oo kula kulmay xarunta madaxtooyada qodobada kale aanu idin hayno ayaa waxa kamid ah wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga oo isagu kamid aha wufudii maanta tagtay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu booqday xarunta golaha shacabka oo ay ku shirsanaayeen xildhibaanada jamhuuriyadda federaalka ah ee Soomaaliya ورد بلشد رايد كاح ايا وحا ايوغن سود ويين او اي راهدين وا وحوناكسن انسحين تقولاحا وزير رادا اي خوضن لغو انسحيي مقالة دا مقدشو مدحوناها سومالي لان احمد محمد محمود سيلانيو ايا وحا او ماانتي كاقايب غالي وغانا كالانا قايب غالي مقالة دا دلا ايو مقالة دا بورو مالا بادابا مشاريع خورو مرنيد او حالكاسي كفروي كوا كالانا واو داقحدقي qodobka ugu dambeeya aan idin hayna ayaa waxa kamid ah ciidamada booliska ee Amisom ayaa waxa ay ka sameeyeen kan soo ku soo bandhigeen magaalada Muqdisho waxa qabadkoodii ay sameeyeen iyo kuwa u qorsheysan inay qabtaan iyagoo kaalmana gaarsiiyay qoysaska danyarta ah ee ku dhaqan magaalada Muqdisho qodobadaas iyo kuwa kale oo muhiim ah ayaanu idin haynaa qadar xayisiisa ku soo dhawaada مدحوينها الدولة الفدرال كاهي سوماليا بروفسور حسن شيخ محمود ايا وحا او كل مكل دوان مانتي كل قاتي حفيس كيسا وفود كالتمي دلالكا شينها تركيغا اي ايران اساقا او وفود داسي اساقو اي سوي دارسدين بالحالد سوماليا اي هاتن بلوغ احميش اي مريسو عبدالرساق جامع علمي بلاك ايا وربحين تارين تاسي افافا سموحية wufudani oo ka kala socday dawladaha Turkiga iyo Iran oo hoggaaminayeen wasiirada arrimaha dibadda ee dalalkaasi ayaa waxa ay kulamo gooni gooni ah xarunta madaxtooyada kula qaateen madaxweynaha dawladda federaalka Soomaaliya professor Xasan Sheekh Maxamuud iyadoona wufudani ay madaxweynaha gaarsiiyeen fariimo iyo hambalyeyn ay kaga wadeen madaxweynayaasha dalalkooda ugu horeyn wafdigani ka socday dawladda Iran oo hoggaaminayay wasiirka arrimaha dibadda dawladda Iran Cali Akbar Saalixi ayaa kulamada wafdigiisani uu la qaatay madaxweynaha kadib waxa wasiirka arrimaha dibadda Iran Cali Akbar Saalixi iyo wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya ay saxaafadda u faahfaahiyeen ujeedooyinka kulamadooda iyo socdaalkooda iyadoona ugu horeyn wasiirka arrimaha dibadda dawladda Iran uu sheegay inuu madaxweynaha Soomaaliya u gudbiyay fariin uu kaga siday madaxweynihiisa sheegana in farkooda uu ku wajahnaa wanaajinta calaamadaha labada dal in dawladda Iran ay ka qayb qaadanayso dib u dhiska dalka Soomaaliya oo rajo wanaagsan ka muujiyay isagoona si gaar ah u soo hadal qaaday inay gacan ka geysanayaan furitaanka isbitaallo goobo waxbarasho gacan siinta beerileyda Soomaaliyeed iyo waliba mashaariic kale oo dhowra in the way of assistance we will be opening up our embassy this is an indication that we are serious in assisting our brothers and sisters in Somalia. Also, we will opening up a new clinic, and we shall be continuing with such projects in the future, inshallah, in various domains, in the domain of agriculture,
education, health that are most needed. وسيرك ماليدي يا قرشين تهتدى قرن كحكومة فضل على الصومالية محمود حسن سليمان عويل أي أسند ولد إيران وجمه العلية عن سين تشعب كصومالي ده هري جوجيستين يولي وبلن قادة ضد عصب وحكلا وسيركو بلن قادة إن يوضعن عوامد كجيسنيان حاجة بين النمدا إن يبلعبان وحي كجيسن كره حاجة تعليمها حاجة عافماتك هي حاجة بيره أدي أد بنوصل وين أو سيركا أد بنوفر حسن هاي وحي إلى هاي هدا قبتين إيو حيا بها أي بلغ هذين إن وقبتان ولا الله السماء. دانكا kale wafdigani ka socday dawladda turkiga iyana uu hoggaaminayo wasiirka arimaha dibadda ee dalkaasi ahmed dowl oglog oo madaxweynaha kulan la qaatay ayaa madaxweynaha soomaaliya waxa uu si weyn u soo dhaweeyay gacansiinta dawladda turkiga ee la garab taaganta walaalahooda soomaaliya isagoona madaxweynuhu si gaar ah kaga mahadceliyay dawladda turkiga mashruucyada dhismooyinka ay ka wadaan gudaha dalka iyadoona wasiirka arimaha dibadda ee dawladda turkiga uu mashruuc hor la ballan qaaday inuu ka fulinayo dalka soomaaliya ولكن أحمد داود أغلو وزير كارمه دبدة جمهورية تركيا وكلن كلا أما بقى شكله تاريخي وآدي آد مهم وقاه علاقات تركيا أي صوماليا وأنا أرين أن حواي آدي آد أسود ويني وقت كان حاضر كواحد بدن أيام كولا هذا لي علاقات كلا بدن دل كساب سن آدي آد أيام نسيد مر والبع عدد وعي عن سوى أركتي aan qonay meelo badan aan muxuu ahaay isaga aragti kana ku saabsan arimaha dib u dhiska Soomaaliya nabadaynta Soomaaliya dawlad dhisida Soomaaliya oo Turkiga ay ka muujisay dadaal aad iyo aad u badan wixii hadda ka horeeyay hadda wixii ka dambeeyayna ay ka muujin doonto marka waa walaalkeen maanta magaalada nala jooga aan dawladda hadana soo dhaweeyay dadka Soomaaliyeedna sidoo kale inuu soo dhaweeyaan rajaynina wufudani ayaa qayb ka ah dadaalada ay caalamku ku doonayaan inay kaga qayb qaataan dib u dhiska dalka Soomaaliya oo imika u muuqda inuu yahay mid soo kabanaya Cabdirasaaq Jaamic Cilmi Balaag Somali Channel Muqdisho wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga ayaa waxa uu maanta kala qayb galay mudanayaasha dawladda federaalka ah baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya kulan ay ku lahaayeen xarunta golaha shacabka ee magaalada Muqdisho حمدي محمد حسن أي فافهين توركاس نوحيسا فدقان غاركا واي مدنياش بارلمان كصومالي يكو يشين حرون توقلا شعب كي مغالدا مقدشو أي واحاك لاقيب غلا وزير كاريمه دي بدا دالك توركيغا أحمد بونكي أو ما تبوقشو كي يمت مغالدا مقدشو محمد شاق اسمان شواري أي مهد علين توجيه دي دالك توركيغا كدب وحاو كور بحيي قابكا يكو شقيان حلبان مدى الصوماليات اي حرون تو اي كولمان oo sheegay in ay taa goob lagu xareen jiray baabuurta madaxda gudoomiyaha ayaa ka codsaday wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga in baarlamaanka Soomaaliyeed ay u dhisan xarun casri ah oo ay ku qaataan kulamadooda wax qabad ay u hayaan bulshada Soomaaliyeed hadda laga bilaabo waxa uu noqonayaa talfadhi gaar ah oo ku soo dhaweynayo wasiirka arrimaha dibadda ee jamhuuriyadda Turkiga xaruntan baarlamaanku waa mid sidoo kale u soo adkaysatay 20 sano oo jahwareer iyo dagaal dalka ku dhacay diidayna in ay meeshaasi ka ruqsato xaruntan waa xarunta kaliya adduunka ka jirta sababtoo ah waa meeshii baabuurta madaxda lagu xareyn jiray oo aan u rognay baarlamaan oo aan ku dhisayno adkaysiga awgiis waa xarun hoy u ah xusuus xanuun iyo wanaagsan labadaba leh aniga oo eegaya hawsha adag ee xubnaha baarlamaanka dalku ka sugayo in xaaladda dhismaha xaruntani aad hadda dhex joogtid waxaan si rasmi ah uga codsanaynaa dowladda Turkiga in ay walaalaha nahay in ay si ugu dhaqsiga badan noogu dhisto dhismo cusub oo qalabaysan si aan u dardargelino gudashada waajibaadka shacabiga Soomaaliyeed ee inoo igmaday waxaa sharaf ah ee aan mar labaad si walaaltinimo ah saaxiibtinimo iyo dowladnimo ku dheehan tahay kusoo dhaweynaya mudane wasiirka arrimaha dibadda
وزيرك أريمه هدي بدأ ذلك تركيا أحمد بونكي هو يسنا قطبة الجيرية حلبان ذا الصوماليات أي أورين جوهم بريء يقولها أي كجارين بسد دولة عصبة هي لا الصومالية وحقو كلام الشجع إن تركيا الصومالية وقتي ودينا كعيسى اسمها جوها مهم كأ سيدا ودوينكا اسبتالا غوبا وحبرشو يا غوبا تاريخيغا اي كو يالا غودهان دلكا سوماليا وحو غبغبدي بلان قادي ان تركيغا ايرغلو دونتو بلان قادي دي غار اهان ان بارلمانكا سوماليا اي ولس دونتو حرم اي كو شيرا This parliament the representatives of Somalian people are the most important parliament now in the world and also in the history of Somalia because you are rebuilding a nation, you are rebuilding a country, you are the selected people of history of Somalia, but you deserve the best facilities. I spoke with His Excellency Mr. Speaker before coming here. Inshallah, we will be rebuilding of this parliamentary building from zero. Qodobadii wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga u jeediyay mudanayaasha baarlamaanka oo ahayd mid xamaasadeysan ayaa sheegay in Turkiga ay mar waliba garab taagan tahay Soomaaliya waxa uu gabagabadii ugu baaqay bulshada Soomaaliyeed inay ka gudbaan qabiilka ayna ka faa'iideystaan fursadaha ay ka helayaan caalamka iyo dawladaha ka damqaday dibkooda Qodobadan mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya u jeediyay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga ayaa ahayd mid dhinacyo badan taabanaysa iyadoo wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga uu yahay wasiirkii ugu horeeyay ee mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya kulan kula qaata xarunta golaha shacabka ee magaalada Muqdisho Xamdi Maxamed Xasan Soomaali Journal magaalada Muqdisho madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya professor Xasan Sheikh Maxamuud oo shir jiraa'id uu kaga hadlay qodob dhowr ah ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu shirkiisa jiraa'id ku soo hadal qaaday madaxweynuhu nidaamka maamulka Soomaalinta gobolada Soomaaliya isagoona sharaxaad ka bixiyay nidaamka federaalka iyo hannaanka sharci ahaan ee loo hirgelin karo guud ahaan gobolada Soomaaliya madaxweyne Xasan Sheikh Maxamuud ayaa waxa uu si faahfaahsan uga hadlay arrimaha jubooyinka oo maalmahan dambe ah hadalhaynta ugu ballaaran ee qaybaha bulshada baryahan dambe sida media aad ka maqleyseen waxa suuqa aad iyo aad looga hadlaa arrinta ku saabsan gobolada jubooyinka gobolada jubooyinka waxay ka tirsan yihiin jamhuuriyadda Soomaaliya jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya saddex gobol oo ka tirsan waay sida hadda loo qaabeeyay oo ah jubada hoose jubada dhexe iyo gobolka gedo waxay noola mid yihiin jamhuuriyadda inteeda kale dhulalka iyo goboladu duruufaha ay ku kala sugan yihiin ee maanta la joogo way kala duwan yihiin wixii ay soo mareen 20kii sano ee la soo dhaafayna way kala duwan yihiin waxaan qiraynaa gobolada jubooyinka inay ahaayeen dhul ay la soo diristay 20kii sano la soo dhaafay duruufo adag iyo dhib badan oo colaaduna ay aad iyo aad ugu xanuun badneen uguna dhib badneen deegaanadaas waa dhulka Soomaaliya ugu barwaaqaysan waa dhulka Soomaaliya dadka degan ay ugu nabad jecel yihiin inta aan anigu ka garanayo oo cilmi baaris ku soo maray dhulkaas oo dhan dadka iyo qabaailka iyo deegaanadana mid mid ula soo fariistay dib u heshiisiina badanna kala soo qayb qaatay dadka deegaanka mar ay khilaafiyad yar oo dhexdooda ay dhaceen waxaan garanayaa dadka deegaankaas degan iyagu inay colaadda isu qabaan ay aad iyo aad u yartahay waxaan garanayaa dadka deegaankaas degan inaanay isku duulin weligood laakiin colaado meelo kale laga soo abaabulo ama degaano kale laga soo abaabulo inta badan in ay meesha ka dhici jireen waxaan garanayaa degaankaasi hoggaamiyeyaashiisu inaanay ahayn kuwa horumariya colaadda degaanka ka jirta laakiin nasiib darro si kale una ay colaadda u dhici jirtay markaan waxaan rabnaa colaaddaasi inaanay sidii hore u dhicin colaaddi inay dib ugu soo noqoto degaanadaas ma doonin maamul samaynta dalka oo dhan guud ahaan sida dawladda Soomaaliya ay mas'uul uga tahay maamul samaynta jubooyinka dawladda Soomaaliya ka mas'uula dawladda Soomaaliya ka mas'uula markaan leenahay macnaheedu maaha xamaran intaan fariistaan dad u magacaabayna ma aha macnaheeda laakiin dawladdu waxay mas'uul ka tahay wadada iyo qaabka iyo habka ay dadka deegaanadaasi degan ku sameysanayaan maamulada dawladduna way fududeynaysaa waxay siinaysaa sharciyadii maamuladaas waxay siinaysaa gargaarka ama kaalmada ee maxuu ahaay farsamo ee ay u baahan yihiin deegaankaas waxay dawladdu garab istaagaysaa maamulada cusub ee deegaanadaas ka dhalan doono ilaa ay ka awoodeystaan oo ayagu ay isaga filnaadaan saddexdaas qodob marka laga yimaado
أنت كسو هرتي يا دقمي هبل حكومي يا قول هبل حكومي يا دولة قولة هبل حكومي وحا إسكالة أوداس دادوينها دقانة دقان ما أقوى جبوينك أوكالية وأقوى جمهورية دقان madaxweynaha oo qodobada shirkiisa jira iday kamid ah in arinta la xariirta musuqmaasuqa ayaa waxa uu tilmaamay in musuqmaasuqa uu yahay waxyaabaha gadaal u dhiga horumarka dawladnimo waxa uuna ballan qaaday in dawladdiisa ay si hufan ula dagaalamayso musuqmaasuqa abdirasaaq jaamic cilmi balaag somali channel muqdisho ururada bulshada rayidka ah ayaa waxa ay u soo dhaweeyeen si weyn ansixintii golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka ah ee dhacday maalinti shalay ahayd abd qadir ali xuseen ayaa muqdisho warkaas u faahfaahsan nooga haya kadib kulan ay magaalada muqdisho ku yeesheen ururada bulshada rayidka ee ka howlgala gudaha dalka soomaaliya ayaa waxa ay uga hadleen arrimo dhowr oo ku aadan xaaladda dalka soomaaliya iyo sidii ay ula jaanqaadi lahaayeen dowladda cusub ee ka dhalatay dalka soomaaliya waxaana kulanka uu soo qabanqaabiyey ururka ay ka talinta haweenka Soomaaliyeed ee iswa ayaa waxa ay si weyn ugu soo dhaweeyeen ansixintii dhawaan ay mudanayaasha baarlamaanka ku meel mariyeen golaha wasiirada xukuumadda 10ka wasiir ka kooban ee ra'iisul wasaare Cabdi Faarax Shirdoon Saaciid kulanka kadib ayaa qaar ka mid ah madaxda ururada bulshada rayidka oo la hadlay saxaafadda ayaa waxa ay ka warbixiyeen ujeedada kulanka ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxaa ka hadalnay goolkii aan gaaray ilaa haddeer goolkii loo baahnaa weli la gaarin oo ah jidka weli ku socono dowladda hadda shalay la aasaasay lama wasiirada u jirto boqolkii labaatanaan ku leenahay xukuumaddaas boqolkii afar iyo toban ama saddex iyo toban barna waxaan ku leenahay baarlamaanka marka anaga waxaan maanta ka hadlaynay see loo sii amqaadi karaa oo loogu sii gudbi karaa in la gaaro goolishii looga baahnaay oo ah inay dowladda gaarto ah ujeedaduna waxay ahayd shaqa ilaa iyo hadda la soo waday in dib loo fiiriyo wixii la qabtay iyo sida hadda loola jaanqaadi karo isbeddelka jira iyo sidii ururada bulshada kale loola shaqayn lahaa sidii dowladdii loola shaqayn lahaa si fiicanna noogu dhacay annakana waxaan hadda soo jeeday waxaan maanta jira oo shalay la ansixiyey ra'iisul wasaaraha uu soo bandhigay xukuumaddiisii iyo qorshihii ay ku shaqayn lahaayeen waxaan ku faraxsannahay in aan si fiican loo ayiday oo 10 wasiir oo awal iskama aanan arkin ay socon jirtay 10 wasiir la soo dhisay oo haddana 10kii wasiir laba joogo waaweyn aan ku leenahay oon aad ugu mahadcelinayno baarlamaanka madaxweynaha ra'iisul wasaaraha ugu mahadcelinayno haddana weli waxaan naga dhiman oo naga maqan waxay ahayd saddex inaan helo mar hadday 10 tahay saddex inaan helay laakiin waxayrata wuxuu runo ma dhamaanin oo saddexda iyo afarta iyo shanta ba kuwa dambe aan dabcan ka heli doona sidaas daraaddeed ayaan iyagana u hambalyeynayna ku ansixiyey golaha wasiirada ee xukuumadda waxaanu xukuumadda ka rajaynaynaa in ay xilkaas ay qaaday ay u fuliso sidii ay ku dhaarteen oo dadka ugu dhaqaaneen waxaa ururada bulshadu soo dhoweynayaan dowladda tayada leh oo hadda xilka loo dhiibay inaan hambalyeeyo baarlamaanka soomaaliyeed oo ansixiyey dowladdii tirada yaraaytay oo ra'iisul wasaaraha shalay horseeday baarlamaanka waliina baarlamaanka la dirdaaramaane maadaama yo ansixiyeen dowladdii tirada yaraaytay yani aan ka hambalyeeyane wal soomaali ku sugaasi aan ku fadhiidi yani rajidi hayti iyo ansixideen guula siin rajeeyaana dowladda tirada yar oo la ansixiyeena walika la dirdaaramaane tiradii yaraatay laakiin tayadii ka yaraanay aniga magacayga waxaa la fatuun axmed anigoo ku hadlayo dhalinyarada la dhaqaaqa ay ka talinta haweenka soomaaliyeed iswa ee inta la jecel nabad iyo xasilloonida soomaaliya waxay hambali u dirayaan xukuumadda cusub ee u soo dhisay ra'iisul wasaare Cabdi Faarax Shirdoon Saaciid waa loo hambalyeenaa markii la dhaho macnaheeda waa u hambalyeenaynaa waana taageeraynaa dowladda laakiin waxaan ka codsanaynaa wasiirka koowaad ee heerkii haweenka hadda uu soo gaaray maadaama wasiirka arrimaha dibadda
يكون كريزو زارا هاوين كيلان ان يكون مدين رسائل كوكاين او كسيد انا سيسجلوين كسيد سيسجلوين كسيد عبد القادر علي حسين كورنتو صومالي شانل مقدشو مدحوينها الصومالي لان مضاني احمد محمد محمود سيلانيو ايا وحا ومجالات الدلاء هي مجالات البور من الوضبة وكوفر مشاريع كل دوان أولجه الجلي كواس الجور مرني يبرش الحلقاس كل قان كوا كلنا وأودع حد جاي عبد الفتاح أحمد بور مع أي وركاسي نوحية مدحونا السومالي لان أحمد محمد محمود سيلايو يوفدي أو هو قامن يو وزير كمديهين يمرودة كوا دي دالكا أيام ما أنت وحا سيديران لوغو سو دوويي دولايد كمقالادة ديلا اي قبل كانوضال وحانا دولايد كمقالادة ديلا كاكا خورتاقيد دوينا دو فرابدان كوا صوتي عالانك السومالي لان يسابر كمدحوينها يغو موجين يفرحاتكو أدن إماشيها قبل كان أوضال اي مدحوينها السومالي لان مدحوينها ماركيو سو قاري مقالادة ديلا اي قبل كانوضال وحاو كلان كليش bulshada qaybaheeda kala duwan wuxuuna ka xog wareystay baahiyaha ka taagan degmadaasi dila wuxuuna kulankan kula hadlay dadweynaha isagoo ka sheekeyay siyaasadda xukuumadiisa ee ku aadan wax u qabadka bulshada gaar ahaan dadka ku dhaqan gobolka Nawdal waxana hadaladiisa kamid aha aan aad u faraxsanahay ila diyaar tiin anaa waxaan u dhacaynaa inaanu dhinacayaga diyaar ka nahay dowlad ahaan sidoo kale markii uu kulankan dhamaaday madaxweynaha wuxuu la kulmay guddiga sare ee hay'adda dhismaha jidadka gobolkan Awdal iyo Sarreel ee Azarda magaceeda loo soo gaabiyo wuxuuna ka dhageystay wax qabadkooda isagoo xariga ka jiray wado 6 kilometir ah una dhaxeysa magaalooyinka Boorama iyo Dila oo lacagtu ku baxday ay bixisay xukuumadda Soomaaliland isla markaana ay dhiseysay hay'adda dhismaha jidadka gobolkan ee Azarda waxa kala buu bishaareeyay qalab gurmaan taasa la iga shaqeeyay kullu waxa iska le sarda iska le wa qalab u leeyahay national campaign Soomaalida dadkii lacagta ka horreeyay ku yimiday maanta kharashka naga baxay oo ku yaraanaya intii hore aad buu yaraanaya ilaahay ma hadiya ka gaadho hawlaha guud SRA iyo wasiir maxamed samaal madaxweynaha wafdigiisa waxaa loo soo galbiyay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Nawdal waxaana hareeraha wadooyinka tubna dadweyne aad u farabadan kuwaasoo ku faraxsanaa imaashiha Boorama ee madaxweynaha Soomaaliland wuxuuna madaxweynaha Boorama markii uu soo gaaray dhagax dhigay dhismaha guriga martida waxaana warbixin ka siiyay wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Soomaaliland mudane Cali Xaamud Jibriil waxaana hadaladiisa ka mid aha madaxa qaranku ama masuuliyiintu ama madaxweynuhu ku soo dogo saa laa jeeb madaxweyne aad baan ku mahadcelinaa aniga oo shacabka ku hadlaya afka xukuumadda ku hadlaya madaxweynaha ku soo dhawaynaya dadkimada taa aad iyo aad baan raaxaystay waxaan tahay sharaf weyn inaan ka qayb qaadanayo halka laga dhiso waa magaalo istaasha dora ma aad baan baan tahay in laga dhiso isteed oo laga dhiso madaxa qaranka iyo martiinoy ay ku soo tagaan astaabaate madaxweynaha Soomaaliland waxa uu maalmaha soo socda ku sugnaan doonaa Boorama isagoo ka fulin doona isla markaana dhagax dhigi doona mashaariic farabadan oo horumarineed oo ka hirgali doona magaalada Boorama xarunta gobolka Nawdal wuxuuna kulamo la yeelan doonaa sida la sheegay bulshada qaybaheeda kala duwan isagoo ka wareysan doona xaaladaha ay ku sugan yihiin iyo baahiyaha jira عبد الفتاح احمد صومالي شانل مقاله بورما مدحوينها بنتلان عبد الرحمن محمد فروله ايا وها او كغه دواقي مقاله غروي اورور سياسادتكي او غوريي او اسغو او سميهي وحنا لوو مغعابا هورسيد فافاهينتا ارنتاسي ايا وها غرو نوغا سودري محمد سعيد يوسف madaxweynaha Puntland Cabdi Rahmaan Maxamed Maxamuud Farole ayaa maanta guriga baarlamaanka Puntland ee garowe kaga dhawaaqay urur siyaasadeed ka horseed oo noqon doona xisbiga dawladda iyadoona ay goobjo ka ahaayeen labada gole ee dawladda madaxweyne Farole ayaa sheegay in halku dhiga urur siyaasadeed ka dawladda uu yahay nabad midnimo iyo horumar waxaan ku dhawaaqayaa
حزبiga ama ururkan bilowga ah magciisa waxaa loo baxshay urur siyaasadeedka horseed horseed wuxuu yahay nabadda midnimada horumarka Puntland iyo ta Soomaaliya labada magciina waa ka hadii afgaalaad loo bedelo horseed political association marka hore dabeedna horseed political party halku dhege ama ururka halku dhege waxa weeye nabad minimo horumar calaamada asaan keenka gobka weey keenka gobka waa sharaadi gob waxa loogu baxshay waa evergreen jiilal kasta waa cagaaran yahay xoolaha marka meelaha dhirta kale qalasho waa loo la gooyaa waa daaqaan miru leeyahay waa la cunaa har weyn buu leeyahay waa la harsadaa sidaas aan loogu magacdaray marka waxa weeye ururka ama xisbiga hoosaadka nabadda midnimada horumarka calaamadiisuna ay tahay geedka la harsado calankiisuna uu yahay cadaan iyo cagaar cadaanku waa nabad cagaarkuna waa barwaaq iyo horumar wadan aan mucaarad sax lahayn wadan maaha laakiin mucaarad weynu yahay mid dariiqa sharciga waafaqsan mid etikada wax la yiraahdo leh xuduud aan la dhaafi karin anshax hadduu wax sheegaayo si adab loogu sheega si sharcigu gool yahay u sheega dal burburin ayaan ku jirin cid ceebayn ayaan ku jirin in loo ogolaado inay xisaabtooda furtaan oo ay helaan platform ay ku hadlaan oo beri markii doorashada la gaalo baarlamaankan uu noqon doono mid axsaab kala gedisanay ay midoba tabarteeda ay ku yeelato xildhibaano fariista wasiirka howlaha guud iyo gaadiidka Puntland Daahir Xaaji Khaliif oo ka mid ahaa gudiga labada gole ee dawladdu u xilsaartay inay ka tala bixiyaan asaaska ururkan ayaa ka waramaya inta xubnood ee ay ka kooban yihiin asaasayaasha ururka iyo gudiga fulinta ee ku meel gaarka oo asaasayaasha waxaan ugu tala galay tiradiisu inay noqoto 209 xubnood ay ugu horeeyaan madaxweynaha madaxweyne ku xigeenka xubnaha golaha wasiirada xubnaha golaha wakiilada ee gudoomiyasha gobolada iyo ku xigeenadooda gudoomiyasha degmooyinka ama maayarada iyo ku xigeenadooda gudida fulinta oo ku meel gaarka ah waxaan ugu talagalay inay noqdaan madaxweynaha madaxweyne ku xigeenka gudoomiyaha baarlamaanka iyo labada gudoomiye ku xigeen inay noqdaan gudida fulinta ah oo ku meel gaarka hadii aan laydmo inaad nala qaadataan waanu soo jeedinaynaa arrintaasi waxa weeye waa inta shirweynaha la gaaray qabanqaabada inta lagu jiro shirweynaha ayaa arrintaas ay inoo sii haynayaan gudidaasi hadii rabido gudida fulinta waxaa la dooran doonaa marka golaha uu isu yimaado shirweynaha la qaban doona wuxuu noqon doonaa ama February aakhirkeeda ama March horaanteeda hadii rabido urur siyaasadeedka horseed ayaa noqonaya kii ugu horeeyay ee lagu dhawaaqo muddadii Puntland ay jirtay talabadan cusub ayaa ah mid ay dadka reer Puntland wada sugayeen tan iyo markii la fasaxay furashada ururada siyaasadda bishii 9aad ee sanadkan waxaana la filayaa inay wax badan ka bedesho nidaamka siyaasadda Puntland oo muddo badan habka qabaailka la isku soo dooran jiray Maxamed Saciid Somali Channel Garowe eedaysanayaal ku xirnaa xabsiga guud ee gobolka Mudug ayaa waxa ay maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sidii ay ku riday xukumo kala duwan Xasan Xuseen Xasan ayaa galkacyo gobjooga ah arintaas oo noo faahfaahinaya maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Puntland ayaa maanta waxa ay xukumo ku kala riday eedaysanayaal ku xirnaa xabsiga dhexe ee gobolka Mudug kuwaas oo la sheegay in lagu soo eedeeyay falal dambiyeedyo dhanka ah amaanka gobolka Mudug eedaysanayaashan maanta la xukumay ayaa tir ahaan waxa ay dhamaayeen 49 eedaysane waxaana eedaysanayaashaas ka mid ahaa qaar ka mid ahaan jiray ciidamada Puntland kuwaas oo lagu eedeeyay in ay geysteen dambiyo ka dhan ah ciidamada waxaana qaar ka mid ah lagu soo qabqabtay eedaysanayaashaasi hub kuwaas oo lagu soo bandhigay maxkamadda horteeda maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Puntland ayaa ku kala riday xukumo kala duwan eedaysanayaashaas waxaana xukumadaasi ka mid ahaa xukumo dil ah xukumo sanado badan ah iyo waliba xukumo cafis ah kadib markii maxkamaddu cadeysay in eedaysanayaasha dambiga lagu soo eedeeyay lagu waayay
maxkamadeyntaas ayaa waxa ay ka dhacday gudaha xabsiga guud ee gobolka mudug waxaana halkaas goob joog ahaa gudoomiyaha guud ee maxkamada darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Puntland maamulka gobolka maamulka degmada iyo waliba madaxda kala duwan ee ciidamada gobolka mudug أحمد عبد بوطان أو أه قدوميها قود إيه محكمة دا درجة دا كوات إيه عيدما دا قلب كسيدا إيه بونتلان أيا ماركي وحكومة دا سيكال دوان كوري دا إيه دا سنياشا سيكال دوان صحافة دا الله هادلاي محكمة دا درجة دا كوات إيه عيدما دا قلب كسيدا ما أنتو أي بشو أفر يطمان تاهي بشي كوي يطمنا الله وكم يلبي يطمان كا وحي كشي حكم دا سنياشا هذا سنايا شاس أولو كله هايستي دنبية كله دون هاو بدنا دهنا دت كله يرا هذا الشباب كا وطن كمان تي آد دبايا آدي آد من لوجا سوبر كتشيدو محكمة دونا كيسس كودا إلي قاتو أيام تان أي كومش بول سناي متطمن عشاء أيام كود ديار جريني دت جارا أيه إلى إيو فرتلي السجال قف een saddex qof oo dib loo dhigay ma inta kale na xukunkoodi waa lagu dhawaaqay een tan iyo laba tan qof waa la xukumay 19 alshabaab yihiin shanina lixina tahay ciidamada qalabka sida iyadoo xukuma kala duwan lagu kala xukumay een markii 19 nin waa la sii daayay markii baaris adag lagu sameeyay ciidanka biliiska walada dambe baarista xeer ilaaliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida go'aan buuxa oo gungaar ah oo tafatiran markay maxkamadda soo hordhigeen dadkaasna lagu waayay wixii lagu soo eedeeyay maxkamaddu waxa ay u celisay xuquuqdoodii xabsigana waa laga sii daayay een waxa kaleeto oo ay maanta soo gabagabeysay een galkacayad kiiskii ay ka haysay oo 19 casho gudahooda ay dadkaas 49 qof ahaa kiis fudaydii oo ku soo gabagabeysay فرحان علي حرسي او اه قدومي كحيانك كوباد اي قبل كمودوك ايا هالكاسي كهدلي وحاونا قدوميوه شاقاي ان عيدا مدا booliska gobolka mudug ay si wada doonaan howlgalada ay ku adkeynayaan amaanka gobolka mudug howlahaas waa soconaya mar istaagi doona qof kasta oo dambiila oo magaalada galkacay gudaha ku jirana ama gobolka mudugna insha Allah ta'ala gacanta lagu soo dhigi doona xukun cadaalad la marin doona wuxuu mutaystu soo qofkaasi la doona insha Allah ta'ala ciidada booliska ma joojin doona saacad kasta baan noqotay howlgalada ay wadaan waa si wada doona insha Allah salaam aleykum duqa degmada galkacyo cornel saciid abdi faarax oo isaguna kamid ah masuuliyiintii goob jooga ahayd maxkamadaasi ayaa halkaasii ka hadlay hadda meeshan ka hadlay waa xabsiga dhex galkacyo waxay maxkamaddu sharafta la siiyay dad 16 oo dambiye kale gudsan u haystay halka waxaad ka garanaysaa cadaaladdu inay marayso Puntland meel fiican dadka waxa lagu waayay dambiga lagu soo oogay waxaan ka raali gelinay dadkaas muddada ay raayeen waliba wadan burbursan baa joogna waxay xaq u leeyihiin in dhaqaale la siiyo marka muddo xiraado qofku laakiin dhaqaale ma hayno iyagoo taagan baan ku horinayay mudanaana waladiin gafay xaal ahaado kuwa xiran oo dambiyada oo xiran hadda xiranna wixii aan dambi lahayn waa la sii daynayaa wixii dambi lahayna waa xukumayaa sida inuu dadweynuhu ogaadaan cadaaladdu meel fiican marayso baan rabaa inaan u sheego mid ka mid ah dadkii eedaysanayaasha horey u ahaa ee ay maxkamaddu cafisay kadib markii eedeyn lagu eedeeyay wixii lagu soo eedeeyay lagu waayay ayaa ka hadlaya dareenkiisa iyo waliba dib u soo noqoshada xurriyadiisa waxa uu lumbanahay dugsi hoose dhexe imaam shaafici anoo xiso ku jiro bishii 38 aniga soo qabtay anoo fasal ku jiro oo anoo lagu tuumay kadib markii lagu waayay dambigii muddo waxaan hernaa bil iyo 17 wax jirdil wax dhibaato ma geysan dadkaygan ku dhex jiray alxamdulillaah haddana maxkamadda markii ay dambigii ogaatay xurmadeeda ay dhisiisay caafimaad waa heli jirnay cunto waa heli jirnay biyo waa heli jirnay xasan xuseen xasan somali channel galkacyo ciidamada booliska ee Amisom ayaa waxa ay ku soo bandhigeen magaalada Muqdisho waxqabadkoodii iyo waxyaabaha u qorsheysan in ay qabtaan iyagoo sidoo kale kaalmo kala duwan gaarsiiyay dadka danyarta ah ee barakacyaasha ah ee ku dhaqan magaalada Muqdisho Jaamac Dabrani ayaa arintaas oo faahfaahsan noo haya
warbixin muqaalkeeda wadato ay soo saareen ciidamada amisoom ee muqdisho howlgalka u jooga ayaa lagu muujiyay kaalinta ciidamada booliska amisoom ay ka qaadanayaan xasilinta muqdisho iyo sida ay deganaansho uga dhex abuurayaan bulshada dhexdeeda sidoo kale deeq ay ciidamada booliska u qaybiyeen qoysastan yar ayaa qayb ka ahayd warbixintan ciidamada amisoom ayaa ku muujiyay muuqaalkan sida caadiga ah ee howlgalo maalmeedka ay uga sameeyaan muqdisho meelaha qaar waxaa muuqaalka ka muuqda ciidamada amisoom oo koox koox u soconaya wadooyinka waaweyn ee caasimadda iyagoo soo bandhigaya sida ay jawi deganaanshaha uga dhex sameeyeen bulshada qaybaheeda kala gedisan saraakiisha ciidamada booliska amisoom ayaa sheegay inay sameeyeen qorshe ay deganaanshaha dalka dib ugu soo celinayaan islamarkaasna ay ku dhisayaan kalsoonida shacabka iyo weliba sidii loo tayayn lahaa ciidamada booliska soomaaliya ciidamada booliska ee amisoom warbixinta kuma soo gudbin oo qura howlgallada ammaanka la xidhiira laakiinse sidoo kale waxa ay warbixinta ku soo bandhigeen doorka ay ka ciyaarayaan arrimaha samafalka halkan ciidamada booliska amisoom ayaa deeq u qaybinaya qoysastan yar oo ku dhaqan xaafado ka tirsan muqdisho sarkaal ka tirsan ciidamada booliska amisoom ayaa sheegay inay ka qayb qaadanayaan arrimaha samafalka sidii ay u taageeri lahaayeen dadka shacabka ah ee dhibaataysan halkan ayaanu joognaa si aan ula shaqayno booliska soomaaliya si aan xirfad ahaan u tababarno kana caawino ammaanka hadda laakiinse waxaanu qayb ka nahay arrimaha bulshada waxaan la soconaa waxa socda waan aragnaa dhibka ay marayaan danyartu au boolis waxay go'aansadeen inay iyaga isagu xilqaamaan sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen sidii loo taageeri lahaa dadka dhibaataysan dadka goobjooga ku ahaa halkan ay deeqda ku qaybiyeen ciidamada booliska amisoom waxa ay ammaaneen qaabka ay booliska amisoom uga qayb qaadanayaan arrimaha samafalka iyagoona hore door muhiima uga soo ciyaaray arrimaha ammaanka now today we have to start to build our country and we need to go together with our brother African brothers and they came to give their blood or also they because this I know this is a voluntary for the police because they saw what happened in the Somali people ki wanaagan u arka oo sabto dad awl abni loo keeno inay iskuulka ay suugan loo keenay haddana maarad samfal ku sii daray waa si weyn oo arka waan rajaynaynaa in arimayna maaratay intay ka qaban karaan ay ka qabkaan ay ka qabtaan dadka ciidamada amisoom ayaa Soomaaliya u jooga inay taageeraan dowladda Soomaaliya waxana qaybta booliska amisoom ee Muqdisho ka howlgasha ay taageero gaar ah siiyaan ciidamada booliska Soomaaliya iyo sidii booliska Soomaaliya dib loogu soo celin lahaa inkastoo ay amisoom hore u soo bandhigtay warbixin la xiriira howlgallada ay kula wareegtay Kismaayo haddana warbixintan ay ka soo gudbiyeen Muqdisho ayaa ah mid ay xoogga ku saarayeen sida ay uga qayb qaataan arrimaha bulshada ee Muqdisho Jaamac Dabarani Somali Channel Nairobi shir ballaaran oo looga hadlayay amniga ayaa maanta waxaa lagu qabtay magaalada Qardho Hassan Gentleman ayaa Qardho warkaasi oo faahfaahsan nooga soo diray shirka looga hadlayay amniga ayaa waxaa ka soo qayb galay madax sarsare oo ka tirsan xukuumadda Puntland waxaa ka mid ah mas'uuliyiinta ka soo qayb galay kulankan looga hadlayay amniga gudoomiyaha gobolka Karkar Cabdiquraan Maxamed Aadan wasiirka amniga ee dawladda Puntland Khalid Ciise Mudan wasiirka deegaanka iyo duurjoogta Cabdiqani Yuusuf Cadde wasiirka dawladda sharciga ee dawladda Puntland Yuusuf Axmed Khayr duqa degmada Qardho Maxamed Saciid Ciise hoggaamiye Roora nabadoono culimaa diin aqoonyahanno dhalinyaro iyo waliba ururada bulshada waxaana inta badan kulan kale ahaa mid la iska wareysanayo siyaabaha ugu habboon ee loogu horumarin karo amniga Puntland iyo waliba ammaanka magaalada Qardho kulankan ayaa inta badan waxaa la isweydaarsaday fikirro kala duwan oo ka imaanaya bulshada oo lagu eegayo siyaabaha ugu habboon ee lagu adkeyn karo amniga shirka looga hadlay amniga ayaa markii uu soo gabagabeeyay waxaa warfideenada la hadlay wasiirka amniga ee dawladda Puntland Khalif Ciise Mudan bismillaahir rahmaanir rahiim xarunta degmada Qardho oo hadda aan joogno waxaa ka dhacay maanta shir ay ku shirayeen wasiirro ka socda dawladda Puntland xiriirka ciidanka booliska iyo maamulka degmada iyo gobolka oo la shirayay odayaasha gobolka Karkar arrimaha kala shirayna waxay ahayd sidii nabadgelyada loo ilaalin lahaa sidii arrimaha jira looga tashan lahaa sidii wixii
صحنا الله سعيلا قلبوه قلبنا الله لو يرتق لها محمد أبو أبو هاي إن نبت قليلا لغش غيو قولك قولهانا دورو دوردن وضياش يكاهدلي يلان يروي كاهدشنا سفي عن وغرحهم بواحد لين وحانا الله إسلاح فقرتي إن نبت لغو هذا الشغيو وحي داغلو جيرنا لسل صحيو لسل صحيو وحاك لأتول لغو هذا طبعا غابضة سودوين كما دحويناها بنتلان دور عبد الرحمن ولو ذي الأيام هي ما ذه كرمال بسوس مايو والله كركار يبرم سيد لوسو دوين لها يغاب لوسو دوين لها أي رجال نايم أنت نصف عم بيود عضي حسب كل مية أي وحاء ورجيس الصدحات قبل عبي جود حامبا قبل لذا سومالي لان isagoo wareegaasi saddexaad ay ku saabsanaayeen ololihii doorashada golaha deegaanka oo Biryahanba halkaas ka socday waxa warkaasi oo faahfaahsan noo haya Maxamed Faarax Oomaade iyadoo ololaha doorashada ee golaha deegaanka ee Soomaaliland ay weli sii soconayaan ayaa xisbiga talada haya xisbiga xaakimka kulmiye waxa uu maalintii saddexaad magaalada Hargeysa iyo guud ahaan Soomaaliland ay taageerayaashii isaga soo baxeen xaafadaha iyo degmooyinka ay ka kooban tahay magaaladu waxana sidoo kale ololahan dhinaca socday waxana sidoo kale soo baxayeen ay sameeyeen taageerayaasha murashaxiinta ka sharaxan xisbiga kulmiye dhinaca socdayada oo masuuliyiinta iyo sidoo kale murashaxiinta ka tartamaya xisbigaasi iyo taageerayaashooduba ay wadeen olole ay ku nadiifinayaan meelaha qashinka ah ee magaalada qashinku yaalo waxana sidoo kale masuuliyiintu goobaha ay qashinka ka xareeyeen iyo taageerayaashuba laga yimaado ay sameeyeen isoo bax iyadoo halkaasina masuuliyiinta xisbiga oo ugu horeeya gudoomiyaha xisbigaasi Muuse Biixi Cabdi iyo gudoomiyaha ku xigeenka Mudane Maxamed Kaahin Ahmed iyo sidoo kale murashaxiinta xisbigaasi ay kala hadlayeen dadweynaha isugu soo baxay xaafadaha iyo degmooyinka ay ka kooban tahay magaalada Hargeysa iyagoo u mahadnaqayay dadkaasi uguna baaqayay inay codkooda siiyaan murashaxiintan uu soo sharaxay xisbigu iyaguna ay soo sharaxdeen waxana sidoo kale taasina garab socday in murashaxiintu ay xaafadaha iyo degmooyinka ay ka kooban tahay magaalada qaar ka mid ah ay ka furanayeen xafiisyo ay isugu imaan doonaan taageerayaashoodu goobahi kala duwana qaar ka mid ah ay ka hadlayeen masuuliyiinta iyo murashaxiinta ka tartamaya xisbi xaakimka kulmiye waxa hadaladoodii ka mid ahaa waxa aynu kaga qayb galeynaa oo aynu fulinaynaa waxa weeye waa nadaafad qashin gurbaynu maanta sameeyneynaa oo taasoo ah inaynu nadiifino dhammaan jamhuuriyadda Soomaaliland degmooyinka doorashadu ay ka dhacayso dhan taageerayaasha kulmiye waxaynu qaadanay inaynu hawsha maanta fulino dadkaygana waxaan leeyahay walaalayaalow waa laynu soo salaamay madaxdeenni baa inoo timid xisbiga kulmiye ha guulayso ha guulayso aguulayso waxaynu maraynaa ninka wanaagsan la hareer joogsanayay xilligii waxaynu maraynaa qofka wax qabad kale ee kartida la hareer joogsanayay baynu maraynaa xilligii lala soo baxay qofka aqoonta wala shaqadan maanta loo socdo ayaynu maraynaa walaalayaal idin meelihi qabyaaladii ugu codeeya idin meelihi xaafadahan ugu codeeya idin meelihi lacag ugu codeeya waxaan idin leeyahay karti ugu codeeya dooreynaa inay maanta codkoodana siiyaan sidii ay noo siiyeen tii madaxtooyada iyo tii golaha wakiilada iyo tii ka horreysayba maantana dhammaan Soomaaliland dadkeeda waxaan ka rabnaa codka ugu badan inay kulmiye siiyaan reer Hargeysa waxa laga rabaa 25-ka murashax inay soo saaraan odayga ugu weyn ee ugu waa aragsa 25-ka waxay la tahay dee Hargeysaaba ceeb ku tahay cod badan badan ku soo saari waayaan ololaha doorashada golaha deegaanka ee Soomaaliland ayaa maraysa meel xasaasi ah iyadoo 28-ka bishana loo dareeri doono codbixinta doorashada golaha deegaanka ee Soomaaliland imikii haatan daawadayaal aan idinku wareejiyo wariyahayaga gobolkaasi Sanaag nooga soo warama Cabdi Naasir Khalid Saciid waad mahadsantahay wariyahayaga magaalada Hargeysa ee caasimadda Jamhuuriyadda Soomaaliland
محمد فارح اوماتي وستو سينوغو سوباهين ايي سيدي حسبي غاهاتان تلادة دالكا ايو كلمية ودولو توسكيسا سياسة ديت وغو سوبان ديگاي مغالة دا سيهاركيسا امين كاياها تانا عاسمد دا غوبال كاسنع اي عاري غابو كسو دوادا تاگير اياشا مشارحين تا حسبي غا كلمية غلاها ديگان كي دقمد عاري غابو ايا مانتا دولو توس بلادان كموشي عاسمد دا غوبال كاسنع اي عاري غابو waxaa dowlad tuskooda maanta uu ka duwanaa sidii hore iyo maanta guud ahaan ba caasimada gobolka Sanaaga Ceeri Gaabo ka sameeyay maalinta ololaha nadaafada ee kampaynka doorashooyinka golayaasha deegaanka xisbiga kulmiye waxaana ay nadiifiyeen dhammaan bashaaracyada iyo wadooyinka waaweyn ee magaalada Ceeri Gaabo waxaana ay sidoo kale maanta ay taageerayaasha xisbiga kulmiye sidii caadada ahayd ay isku soo xardheen boodad iyo halku dhigiyo iyo istiigaro ay ku sawiran yihiin musharaxiinta golaha deegaanka ee degmadan Ceeri Gaabo waana sidoo kale socod ku soo maray sharaaciyada iyo wadooyinka waaweyn ee dhawaan ka baxay telefishinka caalamiga ee Somali Journal iyo ugu dambeyntiina isugu soo biyeeshay xarunta xafiiska guud ee magaalada Ceeri Gaabo waana madashaasi kala hadlay qoor ka mid ah musharaxiinta golaha deegaanka ee xisbiga kulmiye kuwaas oo dhamaantoodba soo bandhigay barnaamijkooda waxqabad hadii ay doortaan shacab weynaha reer Sanaag waana ay si wada jir ah uga codsadeen inay codkooda iyo cududoodaba ay yadinaa ay magaalooyinka bariga gobolka Sanaag ee Baran iyo Hadaftimo iyo Yubbe iyo Jiidale iyo sidoo kale dhinaca ay koonfurta gobolka Sanaag ayaa dhamaantood ba sheegaya in munaasibado iyo waliba olole nadaafadeed uu ka fuliyay gobolkan Sanaag xisbiga haatan talada dalka ayaa ee kulmiye iminka yahaatana waxa khadka fogaan aragga xorta ah ee Somali Journal si toos ah ugu jira wariyahayaga magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer محمد عوض محمد مهتسند وليه ان مقالب عارق ابو عبد الناصر خالد سعيد يدو مالميه وقود دنبيه وسيح وقيسان ايه ترتان كورولاها دورشود وقلاها ديغان كا ايرورادا يحسبيه دا سياسي دا سومالي لان ايا مانتا قودا هان باو حسبيه قطرادا هيا وكلمية وسيب بلارانوغو لليه مقالة دا برعو كواسيو اي سيب بلارانوغو سوغو بحين تاقير ياشا مشاريحين تاكالا قدسان ايوغا شرحان قلاها ديغان كان مقالة دا برعو وحانا مشارحين تحسبي وكولمية مقالة دبرعا يمان تاهايين كوو كو قبسان اي مناسبة دهو ده حافيسية ده كالا قديسان اي كل ايهين مقالة دبرعا اسلامر كان يسيقو كان اي تاقريالا عدو تربادن او تي عالمة ده ياستامها وقار كا حسبي وكولمية يوليبا سورها ده مشارحين تكشرها عن حسبي قاسيه دقم دبرعا وحانا مان تا مشارحين تا سيدا بلالان وقادح موغداي او لاها ترتنك دورشد وقلاها ديگان كي حسبي قطلادا هاي وكولمية كاميدا مشارحا أبوكر عامر موسى oo ku soo bandhigay mid ka mid ah xafiisyadiisa taageerayaal aad u tiro badan oo watay calaamada iyo astaamaha isagoo dhinaca kale musharaxaasi uga khudbadeeyay halkaasii taageerayaashiisa walaalayaal anigu hadii aan soo baxo waxaan ballan qaadayaa inaan idin ilaaliyo lacagta dakhliga ee jeebabkiina laga soo guro ee cashuuraha taasoo aan waxyaalo badan ku qaban doono hadii Ilaahay ka dhigo lacagahaas hadii Ilaahay ka dhigo aan idin ka qaadnay cashuurta waxaan wax kaga qaban doonaa wadooyinka iyo dhulka deynta guuda waayo magaalada way fidaysaa dadkuna way badanayaan waxayna u baahan yihiin in wax loo qabto oo dhulka deynta guuda loo ilaaliyo sida loogu sameeyo xarumo waxbarasho MCHO iyo
iyo xarma boolis ayno balana waxa ayno balana codayn waxa ayno balana taageero waxaan leeyahay oo aan ku yar noqonayaa ilmaade raya taageerayaasha taageerayaasha yadoo hadibina musharixina hadibina waxa kale iyaguna maanta tartankan oo lalaha doorashada golaha deegaanka ee xisbiga talada haya ee kulmiye magaalada Burco suwan uga dhex muuqday isla markaana wacdo la soo bandhigay musharixiin ay ka mid ahaayeen mayor ku xigeenka magaalada Burco Master Ahmed Cabdifalaay Mubarak Yusuf Cilmi Bidha Cabdiraxmaan Xasan Nuur Cabdilaki iyo waliba Maxamed Ahmed Maxamuud Diingool kuwaas oo taageerayaashoodu maanta ay si ballaaran u muujiyeen cududooda taageero Soomaaliland ha noolaato isla kulmiye xaguleysto isla kulmiye xaguleysto inagu waad ka aan ku weysano Ahmed Cabdifalaay xaguleysto xaguleysto kuu sheyas gale otayare kursiga yare anigu waxa ka soo shaqeyn jiray dawladda hoose wadanka Sweden baan degan jiray oo la soo shaqeyn jiray qolada la wada jiray Tabor Falfantin la yiraahdo la soo shaqeyn jiray halkaas 3 sano ka shaqeynay wadanka Ingiriiska magaalada Birmingham halayna Birmingham City Council baan soo shaqeyn jiray dawladda hoose waxaan u leeyahay aqoon baan u leeyahay waxaan u leeyahay waxaan dabeytar $5,000 baan qaadan jiray anigu mal yar iyo 200 baa laga qaatay dawladda hoose xilliban ku qaadanaya mal yar iyo 200 waxaan ka doortay $5,000 mar iyo 200 baa ka doortay dadkayga aan la shaqeeyay reer Burco ayaan ka doortay anigu waxaan u taageerayna shacabka gobolka ugu shaqeeyo si daacad iyo cadaalad iyo sinaan ka muuqato waxaan u taageerayna inaan wax ka qabto baahiyaha ka muuqda gobolka sida dib u dhaca ka muuqda dhalinyarada iyo ciyaaraha fulinta caafimaadka iyo fayadhowrka heer gobol iyo mid degmada waxa Soomaaliyeedu tilmaamaa taariikhdu iyada isqortaa waxba aan la qoreyn maydaan waxba horeyn maayo waxa saar qabanaya waxa saar qabanaya waxa saar qabanaya waxa saar qabanaya insha Allah ta'ala markaynu ku guuleysano waxaynu qabanayno taariikhda Quraysha sababtu ay tahay waxay taariikhdu ku qoreysaa xornimada amaro gumaysiga dagaalanka Burco ugu horeysay imikiya haatana daawadayaal waxaan idinku wareejinayaa guriyaheena magaalada Burco ee Cabdi Faxax Axmed maad sanid maxamed cawad maxamed xisbiga kulmiye ee muxaafidka oo maanta maalintiisa saddexaad ololaha doorashooyinka golaha deegaanka ay taageerayaashiisu isugu soo baxeen Burco waxaa lagu arkay gudaha Burco taageerayaasha qaar ka mid ah xildhibaanada 22-ka gaaraya xisbiga kulmiye ugu sharaxan doorashooyinka golaha deegaanka ee degmada Burco kuwaasoo watay calanka xisbiga kulmiye iyo sawiro muujinaya taageeranimada ay u hayaan qaar ka mid ah musharaxiinta xildhibaanimo ee golaha deegaanka ugu tartamaya xisbiga kulmiye taageerayaasha waxay socod dheer ku soo mareen wadooyinka waaweyn ee Burco kuwaasoo ku dhawaaqay erayo ay ku taageersan xisbiga kulmiye iyo musharaxiinta ugu tartamaya doorashooyinka golaha deegaanka ee degmada Burco xarunta Mana Guest House ee Burco oo taageerayaasha markii dambe isugu soo biyo shubteen waxaa kula hadlay qaar ka mid ah mas'uuliyiinta sarsare ee xisbiga kulmiye ee gobolkan kuwaasoo taageerayaasha ugu mahadceliyay soo baxooda ay ku muujinayaan cududda xisbiga kulmiye uu gobolkan ku leeyahay gaar ahaan magaalada Burco sidoo kale wasiirka wasaaradda beeraha Soomaaliland iyo wasiirka wasaaradda warshadaha oo taageerayaasha soo baxan kala qayb galay ayaa waxa iyaguna ugu mahadceliyeen taageerayaasha sida ay u muujiyeen awooddooda isla markaana waxa ay ka sheekeen waxqabadka xukuumadda madaxweynaha Soomaaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilayo oo isaguna kulankan kala qayb galay taageerayaasha ayaa waxa hadaladiisa ka mid ahaa waxtarkii waxqabadka ay shacabka ka qayb qaateen sida wadooyinka loo hagaajiyay sida magaalada loo dhisay waxa ka muuqata nadaafadda ka muuqata iyo waxqabadka ka muuqda ayaa aad iyo aad ugu faraxsan oo raadinay waa qabaa in halumarka aad samayseen eeraalkan soo socdaan gurba ku arkamay hadday wadooyin tahay iyo hadday waxqabad tahay ba arkaa markii ay doonto ومن فعال ما سيكون ان شاء الله تعالى انا والله حبها قال لنا الى المدونه هذه
مركنا دا وديال أن يدكو ريجيو وريهنا مقالة بربرا يحرون تقبل كالساحل محمد عبد الله يصوف ليستو كشيكين دورا سيدا بربرا مانتا تاقيرياش حس بيقى كرومية أي إسوق الصابحين مهد سند وريه عبد الفتاح حمد وريه هيقى قبل كاودل إميكيها أتنا مقالة حبيد دا قبل كالساحل بربرا ololaha kaambeenka doorashada golayaasha deegaanka oo wali maraya ama ku jira wareegii saddexaad ayaa waxa maanta ololaha u lahaa xisbiga xaakimka kulmiye iyagoo musharaxiinta xisbigaasi uga sharaxan degmada Berbera ay cududooda taageerayaashooda ku soo bandhigeen magaalada Berbera waxana kamid ah musharaxiinta cududooda taageerayaashooda la fajacay mayor Cabdullaahi Berbera oo isagu maalba maalta ka dambeysa ay kor u sii kacayaan taageerayaashiisu kuwaas oo sitay sawirada sawiradiisa kuna dhawaaqay eray ay ku taageerayaan مائر عبدالله محمد عرب ويسوى مائر وحقبضيه وهروا وقبطي مغالة دا بربرا كوكس بضي شعبيات آدو بلانان وحاني تاقير ياشا مشرح مائر عبدالله كودا واقيان إرايادان سيارة في سيارة في سيارة الطيارة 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 وحيقنا تاقريال آدو ترابدان ويقنا تاقرسان صوبان ديجي مشرحين تاكلا مشرح يوسف أحمد محمد الله يقان نهال عدوالي ويساق ساكا اي تاقرياش يسو سيبالاران وقدح مغدين الله دور شدا عبناك لي يقنا ساكا تاقرياش ودو عيدة دقاقضي احايان وحاكم دا محمد داهر حسن الله يقان نبانبان اي نور عبد الله بيكسي مصر waxaan musharaxiinta sidii caadadu u ahayd ay taageerayaashooda isugu geeyeen barxadda xaafadda Fiilnaynta iyagoo ciyaaray dhaqameed halkaasii ay taageerayaashu ku soo bandhigeen kadib ay socod dheer oo lug kaga soo dhaqaaqeen goobtaasi iyagoo guud ahaan ku soo wareegay sharciyada waaweyn ee magaalada Berbera kadibna musharaxiintaasi oo ugu horeeyo Mayor Cabdulla Maxamed Carab ayaa waxa ay si isku mid ah ugu mahadceliyeen taageerayaashooda iyagoo intooda badan halkaasii ballan qaadiyo ka sameeyay hadii ay ku guuleystaan kamid noqoshada golayaasha deegaanka degmada Berbera inay wax badan ka qaban doonaan arrimaha bulshada. Allahu Akbar. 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 وحنا نقول صوت الصوت مريض إلى ساكة كاينة سقوط كيما يموتوا ومشوا حنصاق بقلينا عبرتي ما دامنا إلى ساكة مريضين وحنا هذه أرض وما تنتهي وحنا نروح الدوام ما نطلع بعد أربع ليلة وأربع دقيقة نقول بروسي إلى خروج مريض وصوت بعدين إلى الدور ما نطلع حلقة إلى كوبيا وفيسان كوبيا هذا taageeraya sayidu waxay hadii aan la yiraahdo 28 November ay sanad duqdo u kali doonaan sida kulan qorada ama ay shiridu sanad diiqdo u fuusho inshaallah ma hayo xisbi taageerayaasha xisbi kulmiye ama musharaxiinta xisbi kulmiye waxaanu ballan qaadaynaa inaanu laba kacayn ku sameyno hawlaha ayagii hore ee dawladda hoose si wanaagsan aan u soo bandhigi doono ansoos haye taageerayaasheeda horta waxaan mahadnaqayaa aad u mahadnaqayaa taageerayaashii soo noo soo banaabaxay ee soo banaabaxay iyadoo cadaadu aad u kulayd waqti badan magaalada ku wareegay anigu rajaynaya yuul ka rajaynaya anigu waa Saleeban Maxamed Ibrahim Saleeban Chowasi alxamdulillaah rabbil aalamiin as-salaatu was salaamu ala rasuulillaahi ashrafal anbiyaa wal mursaliin wa ba'd dhammaan waxaan aad u salaamayaa hambaliyey bogaadin u dirayaa taageerayaasha kul taxalluqsan ee ku mashquulay waqtigoodii kulmiyay muujiyay shucuur iyo kalgacal ay noo hayaan ayaan aad iyo aad ugu hambeyn ula mahadcelinaya waxaan leeyahay odoros baan kula ka dhigimayno arrinkanu meel buu u socdaa baadi doon baan nahay baadi doon waxaan nahay inuu ka mid noqdo deegaanka si aynu ugu taro dadkeena waxaan ugu ballan qaadnay
imkiyaatan waxaan ugu wareejinayaa wariyahayaga gobolka Sool Cabdikariin Olol oo isaguna halkaasii nooga sii aan baqaadi doona maadsanid wariyahayaga gobolka Saaxiil ee magaalada Berbera tagarayaasha xisbiga kulmiya ayaa saaka waxay isugu yimaadeen xafiiska guud kuleeyeen gudaha magaalada Laas aan halkaasii ay ku soo bandhigayeen si taxana ah qorshaha uga degsan hadii ay ku guuleystaan degmada magaalada Laas aan xubnaha 22ka ay u sharaxan xisbiga kulmiya waxayna sheegeen murashaxiinta 22ka iyagu u sharaxan golaha deegaanka magaalada Laas aan inay wax fiican ka qaban doonaan hadii ay ku guuleystaan degmada magaalada Laas aan taageerayaasha iyagu taageersan xisbiga kulmiya ugu baaqeen in ay wax u qaban doonaan hadii ay ku soo baxaan 22ka murashax ee golaha deegaanka oo tartamaya xisbiga kulmiya gudaha magaalada Laas aan 22ka murashax ee golaha deegaanka xisbiga kulmiya oo sharaxanaya waxay si wada jir ah shir ballaaran ugu qabteen xafiiska guud ee xisbiga kulmiya uu ku leeyahay xarunta magaalada Laas aan kaas ay ku soo bandhigeen wax qabadka ay qaban doonaan hadii ay ku guuleystaan golaha deegaanka ee magaalada Laas Canood waxaana kamid ah masuuliyiintii iyo xubnihii halkaas ka hadlay hadaladooda sida tan waxaynu ognahay sida aanu ognahay ba xisbigeenno aanu maranayo maalinta saddexaad ee ololaha aanu u lahayn waxaad moodaa maalinba maalinta ka dambaysa in uu soo kordhayo abaabulka iyo niyad samida iyo magaranaysa sida loogu soo qaybgelayo taasina waxay muujinaysaa rabitaanka kulli ummadda bulshada reer Laas aan oo deegaanada ku nool rabitaanka ay u qabaan xisbigooda oo runtii dhe waxyaalo badan ka qabtay deegaamadan oo aan hore looga qaban xukuumadii hore soo mariyay uga qaban annagana hadafkiinu waxa weeye in aanu annaguna soo baxno xisbiguna soo baxo waa mas-uuliyadna saaran si waxba la wareegin annagu waxaan doonaynaa in aanu soo baxno waanu soo baxayna maaha ilaahay idankii mar walba ilaahay idankii lagama tago waxbaanu qabaayna waa dembi laakiin waa waxa niyadina kaga jira anagoo la tashaana madaxda kulmiye iyo wixii soo baxa anagoo la tashaana magaalada hagaajino oo kala habayno baan horta ilaahay ka rajeyna intaa marka laga yimaado farta la isoo hayo horta la isoo faasho haddeerna waxaan soo galay xildhibaanada doonaya in codka la siiyo golaha deegaanka gobolka Sool degmada Laas Canood waxaan doonayaa haddii aan la doorto oo aan ku helo inaan dalka wax ka qabto oo si wanaagsan aan uga qabto maskaxdayda iyo caqligayga iyo maalkayga intaba aan wax kaga qabto ayaan doonayaa haddii Ilaahay ka dhigo murashaxiinta sharcan golaha deegaanka waxaan salaamayaa marka hore dhammaan xubnaha u sharaxan xisbiga kulmiya waxaanu sidoo kale halkan ku qabannay wareeggii saddexaad ee ololaha doorashada waana lagu soo gabagabeyn aad baan u salaamayaa dadweynaha tirada badan ee noo soo baxay waxaan leeyahay taageerada nala garab taagnaada ilaa iyo aynu ku guuleysanayno u sharaxan golaha deegaanka degmada Laas Canood kana sharaxan xisbiga kulmiya ee degmada Laas Canood taageerayaashana soo taageeray codkooda la siinaya sidaa laatiga xisbiga kulmiya waa xisbi cadaali ah aanu dooranay sidaa laatigeed waxaan idin leenahay dhammaantiin waa inaad codkiina nasiisaan xildhibaanadii ka soo baxay xisbiga kulmiye ee gobolka Sool haddaan nahay xildhibaanada waxaanu diyaar u nahay in aanu gudano waajibaadka iyaga naga saaran gobolka iyaga iyo degmada iyada iyo meel kasta oo aanu anugu aanu xaq u leenahay gaar ahaan musharaxiinta golaha deegaanka ee degmada Laas Canood haddii ay dadku ma doortaan waxaanu ka ballan qaadanaa in aanu ficilan magaalada ka bedeli doono waxaan ka rabnaa dadku inay codkoodana siiyaan gareeshan waxaan ka codsanaa inay codkoodana siiyaan haddii aan nahay musharaxiinta golaha deegaanka aan afkooda ku hadlayaa in aan wax badan atabanaysa idin qabanno sida arrimaha bulshada caafimaadka arrimaha sportiga waxbarashada nadaafadda
haatan aan si toos ah idin ku wareejiyo wariyahayaga gobolka Oodweyne ku soo dhawow barwaaqo Hassanid Cabdikariin Olol kaasi waxa uu ahaa wariyahayaga Cabdikariin Olol ee ku sugan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool kaasoo goobjoog ka ah isu soo baxay muujiyeen taageerayaasha Xisbul Xaakinka Kulmiye imikii haatan magaalada Oodweyne maanta ay tahay maalintii saddexaad ee uu nasiibka u yeeshay Xisbul Xaakinka Kulmiye ayaa taageerayaashiisu isugu soo baxeen madal ballaadhan ay ku muujinayeen cududda taageero uu ka haysto gobolka iyagoo ku labisnaa calanka u gaarka Xisbul Xaakinka taageerayaashan waxa ay socdaallo kala duwan ku soo mareen jidadka waaweyn ee magaalada iyadoo ku dhawaaqaya halku dhigyo ay ku taageerayaan xisbigaasi socdaal dheer kadib waxa ay isugu soo laabteen goob loogu talagalay inay kala hadlaan mas-uuliyiintoodu halkaas ay kala hadleen qaar ka mid ah musharixiinta u tartamaya xildhibaanada golaha deegaanka degmada Oodweyne iyagoo dhammaantood u mahadceliyay taageerayaasha sida fiican ay isu soo abaabuleen isla markaana ku nuuxnuuxsaday haddii ay soo baxaan inay la jaanqaadi doonaan xukuumadda haatan talada dalka haysa oo ay sheegeen inay 77% waxqabad dhaba muujisay dawladda muqaddiska ah ee dalka dahabka Soomaaliland soo jiidaysa hanaarato maanta waxaynu ku jirnaa dawladdii kulmiye oo 107% horukac Soomaaliland gaarsiisa hanaarato waxaanu ka sharaxnay xisbul xaakinka dalka dahabka ee kaga jira Afrika ayaanu ka sharaxnay waxaanu idin leenahay aniga la yidhaahday idin Xaaj Xuseen Xaaj Xasan oo ku hadlaya magaca haweenka gobolka Dadmareeg waxaanu leenahay mana doorateen waxaanu ogaanay oo aanu helay halka uu ka cadilay yahay hormarka gobolka Dadmareeg iyo halka uu ka socon waayay sida ala jigeen ayaan idin leeyahay maftaaxi baanu haynaa waana xaqiiqo waa nab waxaan taageerayaal waxaanu idin ka codsanaynaa inaad codkiinna na siisaan waxaanu idinka ballan qaadaynaa inay isbeddel arki doontaan haddii aan la doortaan xisbiga golaha deegaanka ayaanu ka midnahay waxaan idin leeyahay isbeddelka aqoonsateen insha allah anaga idinaga eeli insha allah bismillaahi karin anagu haween baanu nahay dowlad hoosana waa guri gurina haween baa dhisa waxaan dhinayaa anagu dawladda hoose waxa laaliyaala wixii dhaliil aan far ku tiris lahayn anagu inaanu idin qabanno inaanu idin ka qaldi tiro inaanu hay-adaha idin la barino inaanu meel ka mirtaan ayaanu idinka baahanna anagoo idin ballan qaadayna inaan wax badan ka bedeli doono maamulka deegaanka dowladda hoose isaga sheekaynayna waa ogtihiin maamulkii deegaanka xafiisadeena way xidhan yihiin dhaqaale ma jiro cashuur ma jirto dhibaato kalena ma jirto waa maamulkii hore aynu sida qaladka u dooranay ayaa heerkayna gaarsiiyey waxaanu idin ballan qaadayna anagu marka codkana siisaan haddii allah awooda leh ogolaada aanu ku soo baxno inaanu si hufan idinku shaqayno idin wanaajina degmadiina idinka abaal celino codka quruxda badanaana siisaan waxaan idinkula dar si kastaba ha ahaatee xisbul xaakinka kulmiye ayaa ka mid ah asxaabta ugu taageerada badan leh gobolkani Dadmareed iminkii haatan aan si toosa idin ku wareejiyo wariyahayaga cabdirasaaq axmed hayaan ilka case ee ku sugan magaalada gabiley ee xarunta gobolka gabiley kaasoo halka inooga siyaanba qaadi doona sida isugu soo baxeen taageerayaasha xisbul xaakinka kulmiye raadsanid wariyahayga somali channel aalaaba uga soo warama magaalada Oodweyne waqa aadan maxamed iminkii haatanna degmada alay baday iyo wajaale oo ka tirsan gobolka gabiley kumanaan kun oo ka tirsan taageerayaasha xisbi xaakimka kulmiye ayaa maanta dowladus ballaaran ka sameeyay degmada alay baday ee ka tirsan gobolka gabiley kumanaan kan taageerayaasha xisbi xaakimka kulmiye ayaa waxa ay siteen boorar waaweyn iyo calaamada xisbi xaakimka kulmiye iyagoo ku dhawaaqaya ereyo iyo halku dhagyo ay ku taageersan yihiin xisbiga kulmiye iyo musharaxiintiisa
waxaan ay dhamaanteed isugu soo biya shubteen khayriyada degmada Alaybaday ana munaasabadaasi dabaaldega kala soo qayb galay xildhibaan Ibrahim Ahmed Haybe xildhibaan Abdullahi Hussein Ciga Balaaki xildhibaan Hassan Awala Aynan wasiirka hore wasaaradda ganacsiga Abiib Hassan Filfil gudoomiyaha hore hay'adda shaqaalaha Muhammad Cabdi iyo qaar ka tirsan musharaxiinta uga sharaxan xisbiga kulmiye degmada Gabiley waxaana munaasabadaasi hadal ka soo jeediyay xildhibaan Ibrahim Ahmed Haybe iyo xildhibaan Abdullahi Hussein Balaaki iyo waliba xildhibaan Hassan Awala Aynan kulmiyaha guuleysto inaguna guul gaadhay cadaadii reer Allaah baray marka hore waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh waxaan markaa ay xiga laba sano ka hor markii aynu ku jirnay doorashada madaxweynaha halkaan aan ka hadlay khudbadii u dambeysay ee laga hadlo ee ku saabsanay doorashadii madaxweynaha halkaan aniga imi oo ka hadlay waxaan maalintaa idin idi haddaad tihiin reer Allaah baray haddaynu nahay reer Gabiley ee codka loogu doonayo musharaxiinta ka sharaxan xisbiga kulmiye ayaan ilaahay ugu mahadnaqaynaa cadceedaayna haysan ilaahay idinku waxaan idinka baryanay in roob inoogu badalo cibaad buu qursan waan idinku ducaynaynaa. Sidoo kalena qaar ka tirsan musharaxiinta xisbiga kulmiye ayaa iyaguna halkaasi hadal ka soo jeediyay xisbiga kulmiye ee xisbiga maxaakimka ka socona annaga oo maanta barnaamijyadeedu ay cadiyeen waxaanu cadaynaynaa waxaanu ka doonaynaa waa cod waxaanu u doonaynaa laakiin isweydiin leh oo waxaanu doonaynaa talow inaanu jannadeedi gelino ma waxaanu doonaynaa talow inaanu badda nacaanayno waxaanu doonaynaa talow inaanu waxaanan awood lahayn idin sheegno waa maya waxaanu doonaynaa inaanu tagno golaha deegaanka inaanu tagno inay Allaah baray ka mid noqoto consul city-ga ama ay yeelato sidoo kalena dowlad tus ballaadan ayaa taageerayaasha xisbi xaakimka kulmiya ku soo bandhigay degmada Wajaale halkaasoo kumanaan ka mid ah taageerayaasha oo ku labisan calaamada xisbi xaakimka kulmiya islamarkaana ay horkacayaan qaar ka tirsan musharaxiinta uga tartamaya xisbi xaakimka kulmiya oo musharax kasta uu si gooniya u wato taageerayaashiisa isugu soo biyashuteen garoonka weyn ee Mujaahid Mahdi Cali ee magaalada Wajaale waxaana halkaasi ugu horeyn taageerayaasha kala hadlay qaar ka tirsan musharaxiinta xisbiga kulmiye taageerada Bujaale kuwaas oo ay istaayeen golaheennii hore ee imika waqtigoodii sii dhamaanayo marka waxaa walaalbarka hore waxaan idin leeyahay waxaan idinka codsanayaa inaan codkii la isiisaan aniguna aan wax weyn ka qaba doono faylaha iyo tayaxay loo yeedo buugda haddii aan la yidhaahdo maa inay tahay fariin aad loo soo diraysaan oo sheegaysa inaad codtay codkiina la siyaasaan soo codkiina mana siyaasaan oo kale maaha xisbiga kulmiye sidiisaga waxaa lagu maqaanaa xisbiga tiishaaan idinka qasanaya inaan codkiin la isiisaan yaniko taageerayaasheegiya oo maanta xalkaa kumeelaha isugu soo baxay waxaan idinka codsanayaa cod inaad si xor oo xalaala ii siisaan waxaan idinka codsanayaa horta waxaa marka ugu horeysa ah in bulshada wax badan ka maqan tahay bulshada waxaan ka maqan maanta haddii ilaahay igeeyo xalkaan maanta ugu dhagabayo waxaan isleeyahay wax badan baad ka qaban adoo hooyaa dowladda hoosena hooya u baahan tahay waayo waa hooygii wax badan bay og tahay caafimaadka xaggiisa ay og tahay waxbarashadii bay og tahay waxaana jecelahay wixii hadda halkaa markaan tago wixii aan ka silaaxdo wajaalaad u qabanaysaa inaan uga qabto gobolaasi sidaa isula shaqayn lahaayeen oo dadweynaha iyo dadkuba awada shaqayn lahaayeen dowladda sariyadu hoose sidaa wada socon lahaayeen arbacaan joognaa maanta waa maalin wasqaysan xisbiga kulmiye hadday wasqaysan tahayna waxaa dhici karta ama ay tahayba in maalinta doorashaduna ay arbaca tahay halkaa waxay noo cad
أي نوم وقتا إنه حسب لك كلمية نقول اليوم سواء الرئي يكون ليستا ولا حتى جانكا ترى ده قبلا عبد الرحمن عبد الله إسماعيل سيدي واحد من كلمية ترى يا قبلا كلمية حسب كلمية وما أنا موسى بيه عندي واحد من هاي هذي أتان كان ضد من مستوى السياسي وحوي إنا ورمان وصمينا تمام ولا نقول واحد دوري أنا كان الله قبل كباهي شوي بدي مرة أبطت واحد صار يا سيدي وش على مانسا وش على ومجاله تاريخ تاريخ وش على حقل قبل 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 تاريخ ليه وش على ومجاله كرعشي مجاله أسفل بحا وش على بينو كم موغضو أياهي كم موغضو سوابها خيري وإحنا نسشرحنا أنا وطك إنا رحوقة بلا أطول وطك أمان سوشة قدك إيوان وش خيرينا وطك الله أكبر يا رجال مالي ولا سيسي بانتين مالكا يا مالكو كلية يا مالكي اسمع كلية رحاء بعدي وحان السلام يا دمانكي تاغير يا شيخ وحان السلام يا سلامة إسلامك أما تاغير يا شيخ الميضة السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا كلمة عبدالله يا عديس ومعرسين يا عبدالهوشي ميبوكتين يا الهولي ميبوكتين يا الهولي عادي يا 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 عادي وما داي محايو صوتها محايو دوارك محايا يا محايو في بغضا محايا محايو محايو صعنا مانتا يا قلوب ديان قلوب ديان من نصعنا قلوب سيلو نصعنا قلوب بارمان نصعنا قلوب كيلو نصعنا وحايو نصعنا قلوب ديان كيه قلوب تقبنا يا مدبنا يدمير نصعنا تجدد وحوي مكة قلوب ديان وعافات قمنا دور الله قلوب ديان وعافات قمنا كلامه imikii haatan aan idinku wareejiyo wariyaheena Somali Channel uga soo warama magaalada dhahar ahmed maxamuud oo xuseen aad baad u mahadsantahay wariyahayaga cabdirsaaq ahmed hayaan ilka cabse oo alaab noo soo warama gobolka gabiley ee magaalada gabiley isla soo baxan oo ahamid aad u ballaaran oo halka ku soo bandhigay xisbiga talada haya ee kulmiye ayaa maanta wuxuu ka dhacay afaafka hore ee xafiiska uu ku leeyahay degmada dhahar xisbiga kulmiye taageerayaashan oo aad ugu soo baxay muujiyeen cududooda taageero ay u hayaan xisbiga kulmiye ayaa halka waxaa kala hadlay mashruuxiinta uga sharaxan golaha deegaanka xisbiga kulmiye ee degmada dhahar ugana mahad celiyada dadweynihii isugu soo baxay halka waaso halka ugala hadlay mid soona bandhigay wax qabadkooda hadii ay ku guuleystaan tagada gudoomiyaha ee degmada dhahar aniga ku hadlaya magaca Cabdullaahi Axmed Muuse una sharaxay maayirnimada degmada kulmi waxaan halkan ugu mahadcelinayaa taageerayaashayda sida ballaaran ay u soo hor istaagay oo horteeda taagan digaya in xisbiga kulmi ay cod ka siiyaan sidii ugu helaan si wax loogu qabto taageerayaashayda waxaan ka codsanayaa inay si toos ah codka ii siiyaan magacaygana waa Cabdullaahi Axmed Muuse lambarkuna waa 306 marka waxa aniga wax qabadka marka codkayga laysiyo wax qabadka aan qabanayo waxa ugu horeynaya saddex misal saddexdaas oo kala ah caafimaadka waxbarashada iyo biyaha dhammaan dadweynaha sharafta leh oo ka soo qayb galay xafladan mahadcelin ballaaran baan u jeedinayaa inta ka bacdi anigoo ah Saciid Cabdi Khaalid waxaan doonayaa inaan isu sharaxo gudoomiyaha degmada dhahar ee xisbiga kulmi mar labaad waxaan idinka codsanayaa inaad sida xafladda uga soo qayb gasheen dhammaantiin codkiina ii siisaan lambarkayguna waa 301 waxqabadka waxa weeye wax badan bay magaaladu u baahan tahay haddaan ku guuleysto
وحن قوانين وح بدن ويكمديه النظافة والدحومة صندق هذا مجال الهرتو هذا شارع عيال مجرت وحياة بدن وعن هذا هلك اللي جسوا كوب كريم مرك وجوه الرياء وحن سلام يا تاجر ياش حسب كل مية ويسوق صوت حي مانتا وحن هاي مشرح كتير سن دقمة الدهار هدي أنا كقول يستو ما قاعد أنا ليلى علي سيد عبد الله مبركي يقول يا هاي صدق بقول الله بيجي طبعا وحن رجينا يا هدي أروح معه إني هدينا للدورتو تدوينو للدورتو أنا متزنا وحن وقبلين هدينا للدورتو وما دعوت كذا نسيسو وحمان وقبلينا لعاف ماتك نظافة ده ودوت كبيها إلى أنت حالفك وحبر شدة دوت كدنيرتها وحن نكلو عن تدوينا كعسرنا إن النسيان عتك سيء النوار كارين أنا وحقبان كرينا أنا وحقبان كرين دوت كنا شرفت له مناسبة دان قوة كزوجة يبقى ياشا قوة حسب كل مية بعد دوامة وحقو سلام يا سلام تبي سلام كأو سلام عليكم ورحمة الله وبركاته السلام وحناي مشرع ان كوشرع عن دقانك حسبك كل مية ثلاثة ايام ما قاعد انا وحلا يا محمد سعيد سمتر حاجة عداني بالغونا انا يسعد لمبر كيقونا وحوي سدح بقولي سديد وحن ذي قعد سرينا إنا عدك النسيسان ما قاعد انا وحلا يا محمد سعيد سمتر حاجة عداني بالغونا انا يسعد إنا نقص بين المامول إنا نقص بينه برموش كله وحوي إيجام عدلون صار دينا غير داره إن لسمايو ده كدير تا وان عروتو ده جيم كري سكدر كدارسين كري إسكول لشيب إنا نقص بينه فري عبد الرحمن حسن علمي لمبركي هو صدح بقول يشان waxaan u taagnaa musharaxnimada xilka gudoomiyo ee degmada dhahar anigu wax qabadka magaalada tilmaamo ka bixin maayo sida ragii hore u tilmaameen waa ay badan tahay magaaladu waxa ay u baahan tahay haday noqoto xagga caafimaadka haday noqoto waxbarashada haday noqoto xaalufinta haday noqoto nadaafadda haday noqoto danyarta horumarinteeda waxa la soo waxa la tilmaami karo ma ahay way badan tahay waxaan ka codsanaynaa dadweynaha oo isiisaan oo isiisaan hooyooyinka oo qayb libaax la ka qaadanaya isoo soo baxan ballaaran ayaa iyaguna halka ku soo bandhigay ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed kulmiye waa kulan bar waa qoombeenahay karamada maanta kugu qaadaya har waa qaada dunida ballahay gataal ilaaho waa ku barine hanaga beddel iminka iyo haatanna idinku wareejiyay wariyahayaga sida tooska nooga soo warrama magaalada Caynaba ee gobolka Salaar Maxamed Aadan Diirir boqolaal iyo boqolaal ka mid ah taageerayaasha xisbiga talada dalka ayaa kulmiye ayaa maanta isugu soo baxay maalintooda soo bandhigista u doodo taageero ee ku dhex leeyihiin deegaamada gobolka Salaar gaar ahaan magaalooyinka Caynaba Oog iyo Wadaamago iyagoona laamiyada iyo jidadka waaweyn ee magaaladu koonsato ku soo gaaray bixiyay socod lug ah kuwaasi oo ku dhawaaqayay erayo gundhigu ah in xisbiga kulmiye ku soo baxo doorashada golayaasha deegaanka 28-ka bishan ka dhici doonta dalka Soomaaliland dadweynahan waxaa kala qayb galay xildhibaanada xisbiga kulmiye uga sharaxan degmada Caynaba waxa kuwaasi oo watay gaadiid fara badan oo ku gaashaaman codbaahiyaal iyo samaacado ay ka baxayaan heesaha u gaarka ah xisbiga kulmiye waxaana ay ugu dambeyntii isugu soo urureen fagaaraha khayriyadda halkaas oo ay taageerayaasha ugu soo bandhigeen ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka iyo welibana buraanburo lagu gubaabinayo xisbiga muxaafadka ee kulmiye waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah murashaxiinta xisbiga talada dalka ayaa kulmiye uga sharaxan golayaasha deegaanka degmada Caynaba kuwaasi oo ay ka mid ahaayeen macalin Ismaan Cabdi Qodax xildhibaan Faysal Saweyne xildhibaan Cali Maxamuud Aadan Cali Sanyare xildhibaan Maxamed Abyar Xaaji Xasan xildhibaan Guray Cabdi Carshe iyo xubno kale kuwaasi oo ballanqaadyada u soo bandhigay boqolaal taageerayaal ah oo iyaga keliya bacadka u taagnaa sidoo kale
xildhibaan maxamed abyan xaaj xasan waxa uu taageerayaashiisa si weyn ugu soo dhaweeyeen tusi ay ku soo bandhigeen kalsoonida ay u hayaan murashaxa maxamed abyan maanta waxaan nimid waalidaad waxaan ahay musharax ka sharxan xisbiga kulmiye ujeeddada lowdana waxa weye dadka taageerada ka rabo inay codkaysiiyaan inaan u sheego yoolkayga siyaasadeed waxbaan ka qaban doonaa hadday doorataan biyaha waxbaan ka qaban doonaa hadday doorataan sidoo kale xildhibaan salabaan cabdikariin xaaji xasan ayaa boqolaal ka mid a taageerayaashiisa waxa ay si weyn ugu soo dhaweeyeen islamarkaana bannaanbax ballaan lagu sameeyey magaalada wadaamago iyadoona halkaasi xildhibaanku uga soo jeediyey ballanqaadyada waxyaabaha uu qaban doono haddii uu ku guulaysto doorashada golayaasha deegaanka ee fooda ay ugu soo haysaa sidoo kale taageerayaasha xisbiga kulmiye ee degmada oga ayaa iyaguna bannaanbax ballaaran oo lugaa ku soo bandhigay degmadaasi waxaana ay ugu dambayntii isugu soo urureen xafiiska xisbiga kulmiye ku leeyahay degmada oog iyadoona halkaasi ay khudbado gooni gooni ah uga soo jeediyeen labada xildhibaan ee ka sharaxan degmada oog islamarkaana ka soo jeeda halkaasi waa xildhibaan cismaan cabdi qodax iyo nuur maxamuud ducaale cadaan kuwaasi oo hadafkooda siyaasadeed usoo bandhigay taageerayaashii halkaasi ka soo qayb galay ugu dambayntiina waxa ay olole nadaafadeed ka fuliyeen guud ahaanba degmada oog iyagoo horkacayay dadweyne tiro badan iyo weliba mas-uuliyiinta ururka nawe degmadaasi maxamed aadan dirir telefishinka caalamiga ee somali channel caynaba mid ka mid ah musharaxiinta xisbiga kulmiya ayaa taageerayaashiisa isaguna waxa uu kula hadlay magaalada hargeysa maxamed faarax cumaade ayaa mar kale noo faahfaahinaya arrinta mid ka mid ah musharaxiinta xisbiga kulmiye uga sharaxan magaalada caasimadda ah ee hargeysa ayaa waxa uu xaafadaha iyo degmooyinka ay ka kooban tahay magaalada hargeysa qaar ka mid ah uu ka furtay xafiisyo iyada oo sidoo kalena boqolaal ka mid ah taageerayaashiisu ay ka qayb qaadanayeen ololaha nadaafadda iyo qashinkurista uu xisbiga kulmiye maalinimadiisi saddexaad ee ololaha doorashada golaha deegaanka ee somalilan uu asteystay musharaxan oo lagu magacaabo hanad xaashi axmed caydiid ayaa waxa uu taageerayaashii isugu soo baxay goobahaasi kala duwan ee uu xafiisyada ka furanayay islamarkaasina uu xadhigga kaga jirayey isagoo ka codsaday inay codkooda siiyaan munaasibadahan kala gedisana ee uu musharaxaasi xadhigga kaga jirayey xafiisyada kala duwan ee uu ku yeelanayo xaafadaha iyo degmooyinka ay ka kooban tahay magaalada hargeysa qaar ka mid ah ayaa waxaa ka soo qayb galay boqolaal taageerayaal ah iyo sidoo kale odayaal iyo cuqaal kala duwan oo ka tirsan beesha uu ka soo jeedo musharaxani ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay oday xaashi oo ka mid ah odayaasha beesha uu ka soo jeedo musharaxani isagoo ugu baaqay taageerayaashiisu inay siiyaan codka waxaa sidoo kale munaasibaddaasi ka hadlay oday xasan cali weyd oo ka mid ah odayaasha beesha uu ka soo jeedo musharaxani iyo xoolkeeda iyo waxtarkeedu walaalaya waa codaynta waa codka aad bixinaysa shaqsigow waxala waxaa kaloo ciyaara waxaasoo digdiga waxba kama jiraan ruux haddaan saani u codaynin oona halkiisa xariiqin oo codkiisaaynu qabanayno oo dhan arrintu halkay isugu soo ururaysaa waa maalinta cod bixinta walaalayaasoo hanad uma codaynaysaan ugu dambayntii waxaa halkaasi ka hadlay musharax hanad xaashi axmed caydiid oo ka tirsan kana sharaxan xisbiga kulmiye ee talada haya isagoo taageerayaashiisa mahadnaq ballaaran halkaasi uga soo jeediyey sidoo kalena waxa uu ka codsaday inay codka siiyaan taabadelkeedana uu u qaban doono baahiyaha asaasiga ah ee haatan tabayaan waxa weeye waddankan waa inaynu muujinaa oo aynu ku muujinaa shucuurteenna inaynu leenahay oo nadaafaddiisa ilaalinno oo aynu la jeclayno oo ka xashiish ku qubaya dadku ay soo qabtaan ka waddada dhexdeeda qodanayana laga qabto annagu waxaa kaloona samayn doonaa waddo samayn mayna caadi oo laamiya oo aan lahayn meel aanu dudmarin waxa muhiima horta marka ugu horreysa marka waddo la samaynayo inay jiraan si ay waddadu u yaro waarto in la helo biyo mareenno waddada simanay sidaan u simani waxay khasbaysaa inay waddadu goyso baabuurta wayn markay soo qabto waxaanu samayn doonaa waddo in yar kala leexsano labada dhinacba biyo mareenno ku leh faarax cumaade telefishinka caalamiga somali channel hargeysa war wixii dalka iyo dibadda nooga yimi oo aanu idinkaga soo gudbinaynay telefishinka caalamiga ah ee somali channel ayaa intaas ku eg t
حرفتنا يا أنت أنا وركنا وكل أدب وكل مدونه أيانو إنك جت جينا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.